أنا شرق ريسان وان شعلان لها وان شعلان لها آد بانو شعلان أنا شرق ريسان لايكتا سبسكرايب حدي آدن فرند يقولهم فيسبوك فضلا فلو ذا تابو سي اي كوكو سودا عام فريما هيو انتا سوار ريموت كود دارا وفكر ربا انو برمامشي دا يدلا سعودا فلو وين ادهدو حدي كالي فرند وين ادلا تاي سبسكرايب تا يلايك تونا وادي رجل بنو تاي ان شاء الله وروان دي السلام عليكم سومالي محمدي ما انتا وحان كهدي دورا هدي الله ادمو صدح قدب صدح دا قدب فافاهم بيالان دونان صدح ذا مركا إنو دمينينا هديا الله إدمو وحيا إنو كداري دوننا هديا الله إدمو بانكا هالي دوننا لامبركو وحان دقي استي مالماهنا دقي استيان هايي نمكا إدور لغي دا هدو إياقونا راشا إسحاق يوحيالها إسولاب بحي كل إدو الواندو راشا إسحاق بيبوغو يوداني عانو وما عقانو anu idor meelo shaqo noqday ma garanayo idor baan aqaan dadka iyaga ugu diinyar mana hayna dadaf lagaadeen laakiin waxa qada dhaftay jirta aru idor nikoola baxay baan ahay waana magaca kareeyay idor u leeyahay mudan yahay laakiin dul baan taa hita garadiyada waan arkay waxay dhahan feeshaq isxaaq bay dhahan afka ku adkayaan aru feeshaq isxaaq arinta ila joojiyo oo magacaas aan u bixinay ee u qalmaan loogu yeero dhulbaanta waa in ka codsan lahaa waxaan dhageystay maalmahan kada Soomaalidu waxay dhahdaa afgudbeed nabadda uu ka gaayo colaadna waxba kaaga ma taro qofku markuu qof damiirle oo wax kala garanayo adduunka xaaladda jirta iyo marxaladda ku xisaabtamayo uu yahay waxyaalo badan buu xeeriyaa dhalasho wuu xeeriyaa dhiig buu xeeriyaa dhaqan buu xeeriyaa sharaftiisu xeeriyaa afkaaga wuxuu ku soo baxaa ku soo dhaca dad ku hadasho oo hadalkaagu u rakantaroolayn macnahaagu waxa weeye waxaa la yiri niweyn oo hadalka dhacay waa gad qorif ka dhacay laakiin waxa arin la yaab ah oo niyuhu anigu aan la yaabanahay dadkanu inay sidan ahaan jireen iyo in wax ay jiraan kale oo aanan ogeyn ummadan oo shariif iyo sheekh duq iyo doon caama iyo culimo sodoh iyo gabadh isku hal accenti isticmaalaya halkaas accentina uu yahay wax aan maskaxda bini'aadamka geli karin waxyaalaha ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah dulbaante waa jilib ina harti waa sicid harti hartina waa toddoba jilib toddoba oday weeye ilma harti toddobada oday ilma harti waxaa la walaala ah absame dhalasho ahaan markii la sii yidhaahdana dhalashadu 99% waa hooyada labada nin ee walaalaha atiinka hooyadu walaalka dhabta ee aad leedahay way hooyadu midka aad wada dhashay dhalasho ahaan marka la yidhaahdana nimanka la yidhaahdo dhulbaanta ay ogaadeen waa isku hooyo ogaadeenna ilma waa ninka ugu yaraa dhalasho ahaan marka la yidhaahdo ilma kablalah ninka ugu yaraa weeye arrinta aan la yaabanahay aan dadkan kada iyo door kale leeyahay anigu aan kula yaabanahay maskaxdayda qaadan la waxa weeye naftaada haddii aad been u sheegto hawadaada hadday been kuu sheegto dantaada run kuu sheegtay soomaalidu dhahdaa idor wuxuu ku wareersan yahay oo afkiisa ka dhammaan laa kooda siyaasiga iyo sheekhooda iyo culimadooda dhulbahantow taarood maydaan dhalanin taarood ma tiidin erinaga isku qola ah dad hadhow idinka tegi doonayaana idin waalin
annaga idin leh meeshan Greece baan la siiyey Soomaaliland baatiin laascaana waa qabsanaynaa haddii dad tamir leh oo innaba wax kala garanhayo sida bini aadamku uu u fikiro waxaan ka hadlaynaa bini aadamka caqliga ilaahay siiyey iyo doorku uu yahay idaar wuxuu degaa barbara iyo hargeysaan gobolka togdheer oo burca oo qayb ka mid a iyo wuxuu degaa hargeysa waa saddex gobol soomaaliyadii horta ahayd marka la yidhaahdo waa 18 gobol 18 gobol ee soomaaliya sagaal idoorka iyo urur soomaali iyo kulligood iyo mucaawiyooda isku dar 18 gobol ee soomaaliya sagaal ka mid a daarood baa dega bal dhibaatada jirtaan kuu sheegay dadkan kadu inay dhakhaatiir u baahan yihiin oo weliba dhimarka babalashin ahaan haddii la yidhaahdana dadka soo baxay nidiga wixii ka dambeeya afka inay laandheero ku noqdaan ama ay dhul ay degaan ay sheegtaan ama annagaa sidana ay dhahaan marka laga reebo anugu waxaan taagnahayba sade iyo absabo marka laga reebo oo saddexda gobol ee jubbooyinkana degaa gobolka galguduudna qayb ka degaa labadaa marka laga reebo anugu waxaan leeyahay daaroodka kale ee soo hadhay baa soomaali oo dhan ka badan ee soomaaliyeed horta ahayd markaan ka hadlayna hadda ugu weeye ka soo gudub NFD markii la yidhaahdo saddex gobol population ahaan 4 milyan iyo badh baa lagu qiyaasaa dadka NFD degan 3 milyan waxaa la qiyaasaa inuu dadkan daaroodka ah u yahay 11 gobol ee ogadeen 11 gobol ee gobolka ogadeen uu ka kooban yahay ogadeen haddii la yidhaahdana waa 8 absama haddii la yidhaahdana waa 9 saddex degmo oo kala dheer oo gobollada kale ay ku leeyihiin khariirad ahaan gobolka ogadeen marka la yidhaahdo dhulka daaroodka uu dego wuxuu ka weyn yahay dowladdii soomaaliya dhulka ay leedahay population ahaan maamka jugraafiga waad weydiin kartaan dad ahaana soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 16 milyan waxaa inkaasa tirokoobka etoobiya ay soo gudbisay iyadoo dadka weliba ka dhigaysay inayna yacnaha soomaalida iyadoo cuqdad ka qabta ay minoritiga ka dhigaysay tirokoobka etoobiya ay soo gudbisay 8 milyan iyo bar bay ka dhigtay laakiin waa 12 milyan ee bar dadka dhulka dega percentageka 93 degme ee gobolkaas ka kooban yahay 82 waa daarood bal ila fiiri adugu dadkan kada in ay waxa ay cabbaan ay noo sheegaanna waa jeclaan lahayn dadka noocaasa 3 gobol oo dhaqaalahoodu gobolka ogaadeen iyo wajaale marka lasoo dhaafo iyo gobolka sool iyo sanaag iyo cayd ay ku xidhan yihiin ee raba dhul daarood in uu isagu xoog ku dego idoolku been bay naftooda u sheegaan oo waxay dhahaan intaasoo degmaan qaadanay intaasoo degmaan daarood ka qabsannay ood weyne ceelka la yidhaahdo ee magaalada burco korkeeda aniga aabbahay anigan xaadirka ah allah u naxariistay ee nool ogaadeenu degaadana geelka waraabiyey buu yidhi taariikhda marka aan ku laabanno ma dhacday iidoor iyo ogaadeen dagaal intay wada galeen dhul lagaga soo qaaday ogaadeen oo iidoor intuu ka qaaday uu dhul degay ma ayna dhicin waxay garan la'yihiin oo waxan ay inoola hor fadhiyaan maanta ay wax ay ku dhaqmahayaan ee ay yacnaha aaminsan yihiin dadku wuu socdaa environmentiga ama cimilada dadku geesna wuu ka yimaadaa geesna wuu socdaa daarood waxaa la dhahaa wuxuu ka soo degay xeebaha xeebuu ka soo degay daarood doombiro dir buu kusoo degay guursaday baa la yidhi dir buu kusoo degay baa la yidhi xaggee buu daarood meesha uu kusoo degay xaggee ahayd xaggee bay degi jireen nimankan iidoorka ee hadda faarahay ee dhulba qabsanayde xaggee ahaayeen buur bay ku oodnaayeen dee
haraha dhakado la isaraayay dhulka dad soo degtaana idinka masuulka la dhig jiray dadku uu sii socdaa dadka absaba la yiraahdo ama kuumada la yiraahdo ama daarood la yiraahdo waxa loo socdaa xagga ay degan yihiin hadda sanad walba dhul bay qabsadaan oo dhammaan dhul laga sii qabsadaa dadku uu sii socdaa dhulka waa idinka qabsana ay leeyihiin hargeysa iyo burci iyo hadda maxaa ka baxa shimbirihii baa ku noolaan la iyagiina haddii xoolihiina laga joojiyo gobolka sooniya saraag iyo cayn xaggan ogaadayana laga xidhay saacada uma noolaan karaan guy madhan hadduu malkuma soo qada muxuu ka qaadayaa waxba maxaa ka faa'iidi lahayn haddaanu joogno maanta anytime oona u baahnana dekedda berbere unbaa faa'iidi unbaa dhulkiina ku jirta taana waa la qabsan karaa wax saacada qaadan kara maaha dhulbaanti iyo arti baa qabsan kara absabi iyo kuumada qabsan kara wax macnoy samaynaysa ma jiro taana halkaa idhig waxaan dhegaystay jawaabna inaan siiyo aan rabaa baanadhowd waxaan arkay nin yidhi 23 sanaa jiraa waa idur waa la waraysanayaa social media yarkaasu aad buu socday yarkaa waxaa la yidhi diinta ma taqaanaa qur-aanka ma ka taqaanaa maya buu yidhi waa 23 jir waxaa la yidhi ma tukataa maya buu weli ma tukanin waxaa la yidhi salaada maxaad u tukan weyday wuxuu yidhi qur-aankii ma aqaan waxaa la yidhi sabab wuxuu yidhi weligii lama geynin ma la helayaa qof soomaali ah oo adduunka kale ku nool oo saaka weligii aan la geynin diin islaan oo salaada wax lagu tukada aan aqoon ilmaha dhashayna dhaho waa diin la-aanta iyo doorka waxaa dhegaystay nin wejigu madoobaaday oo calaamadii islaamka iyo salaada astaanteeda ay ka muuqato ninkaasi wuxuu la hadlahayaa dhulbahante bal ila dhegaysta qodobada uu ku hadlay wuxuu yidhi 3 qodob dhulbahantow haddaanu nahay iidoor isagu reer sheekh isxaaq buu leeyahay dagaal baanu go'aansanay oo laysku ogaaday buu yidhi in xoog laydinku haysto yaanu go'aan gaadhnay bal hadalka aad u dhegaysta arrintaas waxay ku baaqan kartaa buu yidhi 3 qodob kow maxaabiista aad haysataan bilaa shuruud inaad ku sii daysaan hal nin iyaduna ka maqnayn bal dhegayso hadalkayga aad u dhegayso dhuuxa 190 in aad sheergaraysaanna aad baan u jeclaan lahaa D5 la dheernimadiinna waxba kama jiro 200 baan marahayaa 5 minute markii aan ku jiro baalka kadu waa inuu 20,000 gaadhaa darbacaad meeshaadii farfadhidan ninkii uu 100 jeer shaaray sheergaree wuxuu yidhi maxaabiista waa inaad sii daysaan waxaan ku horayn daraa qodobada uu ka hadlay jawaabta aan siin hayana qof daarooda oon aniga ahayna u jawaabi doona ma jiro waana la gaadhsiin doonaa inkastoo fikirka ay wada aaminsan yihiin daaqadaha inaad uga turta wey waxaan idinka rabo wuxuu yidhi inaad ka noqotaan sool iyo sanaag iyo cayn ilaa qodobada aanu dagaalamaynay ka mid tahay ee dagaalka nagu kalifahaye ee ilembeen baad isu sheegteen oo ma deganidini waa qodobka 2aad wuxuu yidhi gogol nabadeed oo bilaa shuruuda waa inaad dhigtaan ood raalli gelin bixisaan inaad somalilandiin 3 qodob buu ninkaasu sheegay markuu ugu yaryahay waa 50 iyo dhow jir waa 3 qodob buu yidhi 3 qodobba jawaab baan rabaa inaan ka bixiyo waxaan u horreysiinayaa gobolka sool sanaag iyo cayn inaad ka noqotaan beesha caalamka ama adduunkan kale bini aadamka ku nool marka laga hadlayo wax ama wax la go'aaminayo ama waxaa iyo waxaa marka inaad samaysa waaya waajib kuga dhahdo ama dadku intay isqabtaan shuruudaha la keeno xamaas iyo israel way islaynayaan hadda shuruuday qolo walba keentay dagaalku waa lagu kala adkaan waaye waxay doonaan hadile laakiin israel dagaalkaasu way tallaabo way dhaqaajin weyday waxayna ku khasbanaatay inay sheer la galo qodobadii ay xamaas keensatay 10,000 oo maxaabiisa oo falastiiniyeena
ما waxaa lagu sii deynayaa 300 iyo 280 qof oo Israa'iiliyiin ah ala shakhsi bila shuruud inta aad haysaan oo sii deysaan iyo intaan hayno sii deyno maxaa keenay if you have a power you're gonna go decision makers haddii aad awood leedahay waxaad noqonaysaa dadka wax go'aamiya waxaa dadka ay taladu ka go'do dadka aan hadalkooda la daban marin nin kale sool iyo sanaag iyo cayn waa inaad ka laabataan marka aad hadalkaa leedahay waxaa fiicnaan lahayd adiga awooddaadana inaad og tahay waxaa fiicnaan lahayd cidda aad u go'aaminayso cidda ay tahayna inaad og tahay labadaasuba macnay kuu samayn lahaayeen haddii bahashu igu sawiriya magarafoonkii markii marfashka lala joogo lasoo qabsanhaya ay tahay anigu taa kama jawaabi karo bicause ninkeedina mehi dadkeedina mehi taasaan kaa leh sool iyo sanaag iyo cayna daarood baa leh iyagaana ku dhaqlaynaya weliba harti baa leh taa intaasan jawaabteeda kaa dhahayaa bicause wax badan oo lasii sharxa ama la galo oo macno uu ku jiro xigmada ma jiro nin qayilay iska mirqaamay afka kala taagay reer af kala haya ka dhashay intaasaan u arkaya wuxuu yidhi maxaabiista bilaa shuruud waa in lagu sii daayo bilaa shuruud laba waa isuka qaban laadahay maxaabiista ha lay sii daayo iyo anaa wax kuu go'aaminaya waxaan kuu sheegay bal isqabadsiin labada inay isqabtaan waan jeclaan lahaa maxaabiista horta dhibaad kuma aada keenin sadaqana ma aada keenin kuma aada keenin ee xabad baa lagaga qabsaday xabad weliba ay taariikhu ku baxday oo waxbaa baallahayga riyaacay oo xitaa qofkii meel marahaya waxbaa baallahayga yaacay marka la yidhaahdo uu garanhayaba ciyo maxaabiista lagu qabtay qabso waxaan dhegaystay kuwo badan oo leh maxaabiistii baa la laayay maxaabiistii baa la laayay qof ii doonaana waxba laga weydiinaynin qof ree af kala ayaa waxba laga weydiinaynin qof marfash foogaan waxba laga weydiinaynin waxaa laga yeelahayo haddii la kufsan hayo oo kufsi xalaala lagu samayn hayo haddii xubin xubin loo jarahayo haddii qiyaamahooda la shidahayo haddii iyagoo nool dab lagu ridahayo haddii curyaama laga dhigahayo haddii kuwa dhaawaca ah ee laydin keenahayo intaa midna decision kooda waxba lagaa weydiinayo because anaa qabsaday anaa haysta anaa u taliya tabartaadii baana halkaa ku dhigtay maxaabiistana taasan kaa leeyahay oo iyada waxa aad ku riyoonayso xoog baan ku sii daynayaa xoog baan ku sii daynayaa maalin ka horreysa waxaad bilowdeen laaya annaga nooma tirsanaad bilowdeen maantana waxaad leedihiin maxaabiistii xoog baan ku qabsanaynaa baad dhahdeen wixii aad dabada ka soo marteen iyo dagaalkii maalinkii dhoweynta waynu isogeyn yar waxaad ula jirsateen wax idin duubaan dhicine meelaha aad marteen cararkiinna iyo fadaladiinna wiilashu markay soo duubahayeen libaax baa eryan hayay mise bini aadan baa eryan hayay baan isidhi wixii aad soo abaabulanayseen ee aad lahaydeen xoog baan ku sii daynaynaa saaka soo ma soo afjarmin oo iyadiina mayna tabartiinni maydaan arag haashib iska dheh maxaabiisha rag baa haya rag baa haya dagaalka rag baa ciidanka haya gubannimo iyo gunnimo labada in la kala qaatayna waan idiin sheegi 15 sano dadka aad afka u duubanaysay eed leynayseen maxaastooda eed caruurtadeeda leynayseen ee qaar iyaga idinka mida oo dabaqoodhiye ah horgal bay dhulbaanta u dhahaan annagu dabaqoodhi waan dhahnaa jaajo siinta annaga idinka horreynay iyo kuwa cadowga la socda dabaqoodhi baa la dhahaa dhididhowr baa la dhahaa ma garatay waxyaalo magacyo badan bay leeyihiin annaga markaa dagaalamayna jabhada oranif ay dagaalamaysay
حتى نيكي نلاقي غابتو كي انتو خل خلا ورما هبل دمدي باقر حدي بها لديه شري مركة جباد دو اوح اسكو افقر تيلا ها يهان شرتي وحل لديه شري دمدي باقر حدي مركة اللي اله دو مصير تيبو بحيي وي مقود بي او دلا عدي مسنر بي او دلا عدي بها لديه شري قود بي او دلا عدي هدي اللي اله دو وانيكا سيرتي جباد الشيغا نرر بي او دلا عدي هدي اللي اله دو رئيسيه كليه نفتي سويه وحكا الشيغا وي دب قوردي بالنها او ديزر دور بالنها magacyada sanan lagu dhig jiray idinku hor galbaatiraadaan iyadoo ay kuwaas idin fududeeyeen 17 sano baad maxaasta leenaysan oo dafka soo duubanaysan idinka isleenahay jawaabtiin inuu noqotay hadii isleenahay saaka ma islaayaan wa taa aragtay sadarta lagu damaashado iyo caalamka oo dhan dalxiis looga